عرفها مركي كبتالين شرعي قد محون غنيا دمان تضوى halkan waa akademiyada farqurxinta ee Amiir waxa ku sugan arday fara badan oo galaasyo kala duwan sugaysa qaarkoodna hadda ku jira galaaska waxay halkan u yimaadaan inay bartaan farqurxinta qaarkood waxa ay ka baxeen heerarkii koowaad ee waxbarashada macallin haddaad ii barataan efna waa taqaanaan elna waa taqaanaan si el inaad gaarin laakiin ii waa taqaanaan ii waa kana macallin qoraalka aad qorto oo noqdo mid qurxoon waxa uu qof walba wax aqrin kara u sahli karaa inuu si fudud u aqrin karo balse taasi waxaad ku gaari kartaa inaad marka horeba aad soo barato farqurxinta macallin Cabdifataax Ibraahim oo ku magac dheer Amiir waa macallin si maalinle ah u bixiya fasalla farqurxin ah taasoo ay ku xiran yihiin arday fara badan oo qaarkood uga yimaada degmooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho kuwa oo qaarkood dhameeyay jaamacado iyo kuwa hadda shaqeeya balse halkan u yimid in fartooda ay qurxiyaan macallin Amiir ayaynu weydiinay waxa ay muhiim u tahay qof walba oo wax qori kara inuu fartiisu noqoto mid qurxoon iyo waxa ku qasbay inuu furo dugsi lagu dhigto farqurxinta runtii baahi badan oo jirto oo dhanka farqurxinta iyo Soomaaliga markaan aragnay ayaan isku hawlnay inaan muxuu ahaa akademiyadan furno ilaahay baa mahad iskale maanta waxa ka baxay kumanaan arday oo bartay farqurxinta iyo saxiixida iyo wixii la mid ah waxaan sidii kana marka ajandii loo asaasay hadafyadii loo asaasay qaybo kamid inaanu gaarnay maanta Muxsin Maxamed iyo saaxiibkiis Jibriil Maxamuud waxay kamid yihiin ardayda dhigata akademiyada farqurxinta ee Amiir waxay sheegeen in marka dadka ay u sheegaan inay bartaan farqurxin ay la yaabaan laakiin marka la eego intaysan imaan akademiyadan iyo hadda ay bartaan farqurxinta in farqi weyn u dhaxeeyo dadkuna ay tahay in fartooda ay qurxiyaan maadaama ay ka turjumayso aqoonta si qoraalka uusan u noqon mid aan la aqri karin oo aan la fahmaynin wallahi farqurxintu waxay ka mid tahay waxaan ku qiyaasi lahay macnaha ninka ragga markuu dhar gishto dharkiisa haduu jajaban yahay macquul maaha macnaha waxay ku fiican tahay inuu dharka feereysto oo quruxsan marka sidoo kale fartu haday fartu ka qaloocan tahay haday xataa jaamicita waxba ku matarayso marka intaas oo kiiloomitir waxaan soo jaray waxay tahay inaan isbedel ku sameeyo farteeda farqurxinta waa fanni kamida fananka la barto waana muraayada qofka laga eego halka intay gaarsiisan tahay aqoontiisa mar kastaba dadka laga waayo dad oo negative side kuwa qaar ayaa waxay ku leeyihiin waxa adigaysaba wax qurxoon maahan ilaa hadda marka maxaad waqtiga isaga lumee anina marka go'aankii aan markii hore ku soo aaday ayaan ka dhabeeyaa wax hadda saameyn igma yeelato farqurxinta barta ila saarka way qanawaada hadrsideen xirfada hadda waad qanawaas moojeen waa shaqaysan kartaa macallin adiga qof loo saar leelay macallin Amiir ayaa ugu baaqay dawladda Soomaaliya inay farqurxinta ku darto manhajka waxbarashada si ay u noqoto maado lagu dhigo iskuulada dalka manhajka waxbarashada waxaan ku baaqayaa si gaar ah iskuulada iyo jaamacadaha in hal semester ama laba semester kamid ay qaataan farqurxinta ardayga soo saarta jaamacadan la hadlaya ardayga ay soo saaraan hadii wixii uu qoraan la akhri karin wax saameyn yeelama cilmigiisu marka iskuuladana sidoo kale in ardayda ay ka dhisaan farqurxinta oo xiisooyinka la qaato 7 xiisa ama 6 xiisa la qaato xiisa kamid ah looga dhiga حتى هذا يسقى كري 3 بال 4 بالمركه ان بيس laga soo dhisaday qof farqinta lagu daro waan ku talinaya hadii ay macquul noqoto shukr Abi Abdi Risala TV